الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada meel kasta oo adduunka joogtaan imrigeena caafimaadkiina allah barakeeyo waa barnaamij khaas ah waa barnaamijkeenii aad nagu taqaaneen su'aalaha ee safiirka maanta waxaa martay inoo ah walaalkiin qaaliga ah sheekheena sheekh jacfar xaaji cali ustaadi soo dhawow marka hore allah ku barakeeyo ku soo dhawow safiirka islaamka media maasha jazakallahu khairan aad iyo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijka safiirka islaamka inaan ka qayb qaato الله كبرك يا أستاذي إسكانا برهورت مركو هري واكما وانا مقالنا الشيخ جعفر حاج علي إسكانا برهو واكما الشيخ جعفر حاج علي بسم الله الرحمن الرحيم أرتا جعفر حاج علي آدم أيالي دها دادك وحا آدي أدوان أكسن إن لغشي كيو تاريخ ديسا إيو وحيسا بدنا وحا دعا قفك مركو الدنيا دو كتبه أيا لغشي كيو taas waa qodobka labaadna qofka inuu asaga iska sheekeyo ma is yaqaanab dadka waa la qofku waa la yaqaan laakiin asaga dad ma yaqaano laakiin waxaan dhahayaa su'aashayda waxaan jawaabteeda waxay noqon doonta si aan dadka u baranin inaan ku jawaabo waxa way jawaabta waxay noqon kartaa inba hadda ka hor boqor ah ayaa wuxuu soo maray meel allaale meeshu tagaba dadka way u istaagaya waa la soo dhaweynaya waa loo istaagaya nin dadkii culimada ka mid ahaa shuyuuxdi meesha joogay ka mid ahaa oo caalimka meesha lagu yaqaanay ayaa soo maray dadkii oo dhan way istaageen sheekhii ma istaagin markaas wuxuu dhahay wuxuu yiri aniga ma taqaanid miyey maxad u istaagweysay hawaanku aqaanaa wiir wuxuu yiri awaluka nutfa wiir awalkaaga biya laga abuuray wa aakhiruka jiifa ugu dambeysna meydaa tahay meydka laga bixiyaa tahay wa baynahuma xaamilu qadar biir inta u dhahaysana waxa way qurun ayaa ka buuxay buri saxara marka aniga saasan ku aqaana marka aniga jawaabtay saas oo kale noqonaysa waxaan rabnaa dadan kaftanka iska jeceshahay waxaan jeclaanay marka inaan ku nalaado sheekh jacfar xaaji cali soo arkaa jacaylka ma sha Allah horta jacaylka waxa way wax oo qofka bini'aadamka ilaahay ku abuuro waa wax la iska sameeyo maaha jacaylku wuxuu la mid yahay qofka inuu xanaaqo ma sameyn karo inuu farxana ma sameyn karo laakiin waa wax samaysa wax ilaahay qofka ku sameynayo waa marka waxa arkaysa jacaylka wuxuu dhaxmari kara waxa waaye laba bin aadan oo kala dhaxmari kara wuxuu kala mari kara alkhaliq walmakhluuq ayuu dhaxmari kara ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu jeclaanayaa dad waan wanaagsan qur-aanka aad ka aragta ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin ilaahay dadkuu jecel yahay dad ilaahay as ayagana ay jecel yihiina jira markii dadka wadada ay ku toosi waayeen ilaahay qur-aanka wuxuu ku yiri fasawfa biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna dad ilaahay wuxuu keenayaa oo yuxibuhum ilaahay uu jecel yahay ilaahay marka hore jeclaaday wa yuxibuunahu ayagana ilaahay jeclaanayaan marka jecelka wuxuu dhexmari karaa waxa waaye ilaahay iyo makhluuqaadkiisa u dhexmari karaa waxaad ka aaminsantaha markaada jecelka waa jira jacaylku waa jira waxa waaye laakiin sidii loogu shaqaysto un waaye marka xumaanna waa loo isticmaali karaa wanaagna waa loo isticmaali karaa allah ku barakeeyo ustaadi su-aasha kale aan kusoo gabagabeynayna waxa waaye inta adduunka joogtay maxaa kugu farax badnaa maxaase kugu yaab badnaa horta waxaa igu cajiib badnaa marka hore marka aan fiiriyo inta adduunyada aan joognay waxyaaba badan waxaa arkaysaa annaga marka xaafadaha iyo guryaha markii aan joogno waxaa jirta mararka qaar guriga waxaa soo gala dooli soomaa dooliga soo gala dooliga markuu ku dhibo ama jiirka sida loo yaqaano dooliga markuu ku dhibo mukulaala loo keena soomaa marka dadka markay mahmahayaan wax yiraahdaan waxaan dooli iyo mukulaal waa isma arki karaan ani waxyaa igu cajib badan waxaa arkay dooli iyo mukulaal oo sheekaysanaya oo ciyaaraya ayaan arkay maya caadi life aan u arkay mukulaal waan iscunaynin oo ciyaaraya marka waan arkay waxaan ku arkay sacuudiya waan ku arkay anoo mar xajka aan tegay 2000 meelahaas ahayd marka raashinka waa taqaana dadka carabta marka aaday raashin badan u kariyaan raashinka sidiisa kaamilka ayaa waxaa lagu shubaya qashinka marka mukulaasha say cunaysay way dharagtay waxawaa dooligana soo cunaya wuu dhargay marka waxa aniga waxaan arkay marka mukulaal iyo dooli dagaalka ka dhexeeyay gaaji inay ahayd gaaja isku diri jirtay marka waxyaabaha igu yaab badnaa waxyaabaha igu farax badan dhinac kalena igu naxdin badan waxa waaye caalamul islaami maanta
وحواية دبات بدن كجرت مسلمين تمام أنت وح قيمة أو دت عالم كأكليهين ماله مركي أن أركض دت مسلمين أسكو إمادي أو حواية مذوبي أو إسكال مستمر مركي أن أركض آدم وفرحة وح أب قلنا حا وح يابها يقولنا حديث بدن وحواية مالين تي لبقى ف وذا شقين يسي كلا تكتو دت خير كوذا شقين هاي كلا تجان مركي دت كتفرار وكل عبا أنا جن حدينا يو أبو رسا سببته وح نوجه هاي دت ككلما أيسي مذوبيان inay awoodooda iyo sharafooda ay badanayso kulama dadka markii ay kala tagaan oo wax waaye si kala baha u kala tagen si guud ah dawlad ahaan ha u kala tagen si gaar ahaan urur ahaan ha u kala tagen kulama dadka markay kala tagaan tafaraaruqooda dacfi ayuu keenaya marka aniga waxyaabaha igu farax badan inaan arko adduunyada dadka inay midoobaan gaar ahaan muslimiinta inay midoobaan waxa igu naxdi badan dadka oo kala tagaan waad maasantahay waan kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga aan siisay intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo koobno barashadii sheekeena al-ustaad sheekh Jaafar Haaji Cali oo barnaamijkeena su'aalaha iyo safiirka marti u aha intaan dib dambe isaga imaan doono waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada daawatay waxaan ka codsanayaa inaad fariintan ama barnaamijkan khaaska sheekha aan ku baraneynay inaad si gudbisid la sii sheegareysid walaalaha kale alla si wadaagtid si adiga sheekha u baratay mid la mid ah ay ka seegu bartaan allah inii barakee assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh